ఏం వరీ లేకుండా మరల మాకు వచ్చాయి లేదా ప్రసిద్ధులకు ఫ్యాగిస్తూ ఈయన దళిత సుమేళ్ళాన్ యశ్వైన సుమేళ్ళాన్ పోయిన బయ్యామియో తర్థాం బస్ గెలిద ఒకటి వన్ మీడియా లాగా షాయ్యే cid kaliya xaq u leh inay qabato tartanada isdaba joogga noocyada kala duwan hadday tahay kubada hadday tahay olombiga ama atlantiga noocyada kala duwan orodada dabaasha waxyaabaha kale farda waxaasna waxa awood leh mandateka ay tahay wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaruhu iyada xaq u leh inay qabato waxaas ma aanay ogeyn ee la iska shaaciya horti waa khalad cid aan wasaaradda soo marin oo wasaaraddu ogolaansho iyo waraaqo rasmi u qorina ma qaban karto maxay tartamo noocyada kala duwan sida kabaaskalida horti la shaacinayay waana mas-uuliyadda maxay wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha in safety-ga iyo maxay nidaamka loo tartanka loo galaya ba inay wasaaraddu qaado marka waxaan uga degaynaa dhalinyarada runtii sida jeceldeen dalkooda wax kusoo kordhiyan laakiin sida degdeg ku jiro markii uu iclaaminaya waxay gacanta ku hayaan iyadoo anay wasaaraddiiba qaraar isla gaadhin runtii inay ka waantoobaan tartankaasi maaha mid qabsoomaya ilaa wasaaradda dhalinyarada ciyaaruhu hogaamiyaha wasiirka agaasimaha guud agaasimaha waxda ciyaaraha dhammaantood ay wada shaaciyaan iyagoo isku dhan runtii ay media fadhiistaan oo xilliga la qabanayo sida loo qabanayo qaabka u dhacay dadka qaybgalay waxaasoo dhan runtii la tafatiro mooyaane cid kale ma qaban karto runtii fursadasan jeclayn uga faa'iisto dadweynuna ay runtii ka dhargaan oo mutuha laga saaro dhalinyaro badan bay soo weydiinaysay sida tartanka loo qabanayo runtii tartankaasmaha weli wax bisi wax qeerina weli process ku jira marka uu diyaar garoobo ee u dhammaado xilligiisa gaadho wasaaradda dhalinyarada ciyaaruhu baa awoodda loo shaacaysa sida loo qabanay sidii kuwii fardaha iyo oradadii kala duwanaaba runtii quruxa badnaa u daawateenba aan u qabanay ee runtii u sponsor garanay saasaan gaa idinku soo cilaabaynaa iclaamkaasaan idinka siinaa aad iyo aad u mahadsanid. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.